maxkamad ku taala jasiiradda Seychellesna waxaa la soo taagay Soomaali ku eedeysan falal la xiriira burcad badeednimo. Maxamed Axmed Tuuryare ayaa warkan soo koobay. Maxkamadda sare ee dalka Seychelles ayaa waxa ay si rasmi ah dacwad ugu soo oogtay shan muwaadin oo Soomaali ah kuwaas oo la tuhunsan yahay inay burcad badeed yihiin. Howlgalka Midowga Afrika ee badda Soomaaliya ka shaqeeya ayaa bishii Abriil badda ka qabtay muwaadiniinta Soomaaliyeed. Shanta qof ee la tuhunsan yahay ayaa ciidanka badda ee Midowga Yurub waxa ay u gacan geliyeen Seychelles 26-kii Abriil. Wareejintooda waxaa loo cuskaday heshiis u dhexeeya Midowga Yurub iyo jasiiradda Seychelles oo uu taageerayo xafiiska qaramada midoobay ee la dagaalama maandooriyaha iyo dembiyada. Booliska Seychelles waxa ay sheegeen in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay mar kale ka soo muuqan doonaan maxkamadda 7 bisha Juun ee sanadkan. Mid ka mid ah burcad badeed dhalinyarada Soomaaliyeed ee burcad badeedda lagu eedeeyey waxaa la xiray waddankaas Seychellesna la geeyey bishii November sanadkii 2017, mar kale ayaa sidoo kale maxkamad la soo taagay bishii December sanadkii 2018 sida booliisku ay ku sheegeen warbixin ay ka hor akhriyeen maxkamadda sare ee waddankaasi. Maxkamadda sare ee waddankan Seychelles ayaa kol hore sidaan oo kale waxaa la soo taagay dhalinyaro Soomaaliyeed oo laga qabtay biyaha Soomaaliya kuwaas oo lagu eedeynayo inay yihiin burcad badeed biyaha ka qowlaysata. Midowga Yurub howlgalkiisa iyo Nafur loo yaqaano ayaa muddo badan ka shaqeynaya biyaha Soomaaliya, waxaana dhalinyaro badan uu gacan geliyey waddamo uu heshiis kala dhexeeyo oo jasiiradda Seychelles ay ugu badan tahay. Weli howlgalku waxa uu doonayaa in uu wado la dagaalanka burcad badeedda iyo dhalinyarada la tuhunsan yahay inay maraakiibta biyaha ku dhex qafaashaan. Waxaa sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda la geeyey Seychelles ay ka mid noqonayaan kuwo badan oo dalalka caalamka waqtigan jira, waxaana dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay in dhalinyaro horey looga xiray biyaha Soomaaliya ay dib u soo celiso. ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa maanta waxay ku dagaalameen degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Dagaalka ayaa waxa uu si gaara kaga dhacay xaafadda Xoosh degmada Dharkeenley. Goob joogayaal ayaa keenin u sheegay in ciidanka ay isku haystaan dhul ku yaalla xaafadda Xoosh ee degmada Dharkeenley, iyadoo la soo warinayay in khasaare uu ka dhashay dagaalkaasi. Wararka ayaa sheegaya in sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya lagu dilay dagaalka ka dhacay degmada Dharkeenley, kaasi oo ahaa taliye unug sida ay keenan u sheegeen dadka deegaanka. Ma jiraan weli wax war oo ka soo baxay maamulka degmada Dharkeenley ee gobolkani Banaadir. Waxaa maanta lagu wadaa dalka Sacuudi Arabiya inuu ka furmo shir madaxeedka ururka iskaashiga Islaamka, waxaana shirkan Soomaaliya uga qayb galaya wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkani ayaa waxaa ka qayb galaya inta badan waddamada Islaamka ee uu isugu yeeray boqorka Sacuudi Arabiya. Shirkan ayaa lagu marti qaaday hogaamiyaasha 57 waddan oo ku buhoobay ururkan iskaashiga Islaamka, waxaana looga arrinsan doonaa la dagaalanka waxa loogu yeeray argagixisada iyo fikirka xagjirnimada, qadiyadda Falastiin iyo dhibaatooyinka cunsuuriyadeed ee ka dhanka ka ah muslimiinta ku nool ama ku sugan waddamada aan Islaamka ahayn. Puntland iyo Somalilandna waxaa la sheegayaa inay ku loolamayaan gacan ku haynta degmada Baran ee gobolka Sanaag, sida warkanu ku faahfaahinayo wariyaheenna Cumar Maxamed Soomane. gacan ku haynta magaalada Baran ee gobolka Sanaag waxaa xilligan ku loolamaya maamulada Puntland iyo Somalilan, iyadoo xiisad ku salaysan habmaamulka deegaanka ay halkaasi ka taagan tahay. Labada maamul ayaa dhowr jeer oo hore wuxuu dagaal gacan ka hadal sababay uu ku dhex maray gudaha iyo daafaha magaalada Baran, iyadoo midba midka kale uu sheeganayo maamulka deegaanka Baran. Mas-uuliyiin ka kala tirsan labada dhinac oo magaalada ay kulmisay waxay sababtay in xaaladda ay ka sii dadho sidii awal ay ahaan jiray, maadaama uu jiray cadaadis saraakiisha ciidamada Puntland iyo Somalilan kaga imaanayay magaalooyinka Hargeysa iyo Garoowe. iyada oo xaalka halkaasi uu marayo, haddana wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka aanu ka helayno waxa ay sheegayaan in 3 taliye iyo ciidamadooda oo ka baxay taliska Somalilan ee gobolka Sanaag ay si rasmi ah ugu biireen ciidamada Puntland ee ku sugan degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag. Taliyayaasha ayaa Somalilan ka baxay kadib markii ay diideen amar uu siiyey taliyaha guud ee ciidamada Somalilan oo ku amray in ay weerar ku qaadaan magaalada Baran ee gobolka Sanaag si ay halkaas uga saaraan wafdi ka socda maamulka Puntland oo ku sugan magaalada Baran. Taliyayaasha oo hogaaminaya ciidamada wadar ahaan gaaraya ilaa 1000 askari balse deegaano kala duwan jooga ayaa ugu dambeyntii si rasmi ah ugu biiray ciidamada difaaca ee maamulka Puntland ee ku sugan gobolka Sanaag, sida ay saraakiisha xaqiijinayaan. Sidoo kale waxaa gobolka ku sugan xubno ka tirsan golayaasha xukuumadda iyo baarlamaanka Puntland oo sida la sheegayo kulamo la qaadan doona maanta taliyayaasha hogaaminaya ciidamada ka soo goostay dhanka Somalilan ee ku biiray Puntland.
magalada baran ee gobolka sanaag waxaa haatan socdaal ku jooga gudoomiyaha baarlamaanka maamulka puntland cabdixakiin maxamed axmed dhooba daarood oo deegaan ahaan ka soo jeeda magaalada baran wasiirka amniga iyo saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta iyo booliiska maamulka puntland aad baad u mahadsantaa cumar dhinaca kalena guddoomiyaha gobolka sanaag ee somaalilan ayaa lagu soo warramayaa in uu iscasilay shamis xasan haaruun ayaa warkan soo koobaysa wararkii u dambeeyey ee naga soo gaaraya gobolka sanaag ayaa waxay sheegayaan inuu iscasilay guddoomiyaha magaalada baran ee gobolkaasi sanaag ugu magacaawnaa somaalilan mar uu la hadlayay saxaafadda ayaa uu sheegay cali xuseen maxamed cali yare inuu iska casilay xilka guddoomiyaha magaalada baran isagoona ku sheegay sababta ka dambeysay iscasilaadiisa inay tahay inuu kasoo horjeedo dagaal la sheegay in lagu qaado degaanada sanaag ay kaga sugan yihiin ciidamada maamulka puntland kaasoo ahaa amar ka soo baxay somaalilan cali yare oo arrintaasi ka biyodiidan ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka guddoomiyaha magaalada baran ee gobolka sanaag iscasilaadan ayaa kusoo beegmaysa xilli xiisadda u dhexaysa somaalilan iyo puntland ay ka taagan tahay gobolka sanaag waxaana xusid mudan in gudaha sanaag ay ku sugan yihiin guddoomiyaha baarlamaanka puntland wasiirka amniga maamulkaasi iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan maamulka puntland dad sheegay in lagu hayo ama lagu haysto dhul boob ayaa baaq waxay u direen madaxda dowladda soomaaliya dhulka dadka ay sheegayaan in lagu haysto waxa uu ku yaalaa deegaanka jaziira faahfaahinta warkan farxaan maxamed xuseen ayaa haya kulan maanta ay ku yeesheen magaalada muqdisho odayaasha dhaqanka beesha wacdan ismaan ayaa waxay kaga hadleen dhul boob lagu hayo beeshaasi odayaashani ayaa waxay sheegeen in dhulka beesha ay shakhsiyaad gaar ay boobayaan islamarkaana laga iibinayo shirkada qaasa kuwaasi oo ay ku sheegeen inay tahay mid lagu dhibaateynayo beesha waa kuwan qaar ka mid odayaashaasi oo maanta warbaahinta la hadlay inaan qabano shir jaraa'id sida aad la socotaan baryahan waxaa socday dulmi fara badan oo lagu hayo beesha wacdan ismaan sidaa darteed waxay go'aansatay beeshii inay shir jaraa'id qabato barnaamijkaasoo ah in laga dhiidhiyo dhib badan ayaa jiro dhul badan oo macnaa beesha leedahay ayaa la boobayaa insha allahu tacaala maqsadkeena waa intaas wax kale ma jiraan dacwadihii ugu horreeyay ku asciyeen oo degmada wadajir ee xilliga hogaamiye kooxeedkii la isku dacaweeyey oo wax badan gartiis loo fariistay oo rag badan oo deegaanka jooga ay haystaan oo la wada ogyahay oo wax badan laga dooday hase yeeshee waxba ka qabsoomin codsiga hadda ugu dambeeyey oo aan ka samaynay markaan dhulka tagnay annagoo dhisanayna qayb ka mid a dagaalna la ku siiyey alaabtiina la ka bilaqeystay deegaankana laga ogyahay saldhiga wadajir la ogyahay maxkamaday og tahay meel walba laga ogyahay 72 saacad aa u xirneen meesha mudulood waa beel ballaaran ogtahay wixii waddan ka jiro in ay waxaas wax ka qabato dadku walaalo waayo nabada dad dhul ku deeqaa dhulka nabada dad ku deeqaa col dadka dhul kuma deeqo nabad inaan laga shaqeeyo lees nabadgeliyo lees waxshado ninkii walaalo la yidhahdo wax laga weynaa ma leh laakiin xoog iyo awood iyo ciidan laysu adeegsado dadka dhulkooda la boobo ilaahay raalli kama aha ummaddan raalli kama noqonayso waxaan codsanaynaa oo markuwaad codsanaynaa marraad codsanaynaa inta dhiig daada nin dhulkeena dhisanaya shirkadaha laga gadaa dhulkeena dhisayso oon dadkaas meesha ku aragno wixii ka dhaco waxaa ka mas-uula shirkadaha dhisaayo iyo dadka dhisaayo iyo dadka qandaraas ku qaada cid kastaan u sheegayna cid kas cidaan ka qarinayna ma leh waxaa waa neef gowracan gooda kama waabtay soomaalida ku maamaadaa waxaan caddaynaynaa inanteena lamadgeliy wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ugu dambeyntii ugaaska beesha ugaas shire ugaas warsame ugaas cali oo isna la hadlay warbaahinta ayaa wax uu ka warbixiyey halka dhulbaabku ka socdo isagoona baaq u diray madaxda dowladda soomaaliya kaasi oo ah inay wax ka qabtaan arrintaasi lagu dhibaateynayo beesha sida uu sheegay ugaaska sidoo kale ugaaska wax uu baaq u diray shirkadaha dhisanaya dhulkaasi waxaan rabaa inaan si gooni ah u xuso dhulka hadda si gooni ah oo ugu jiro dhulboobka dhulkaasi hadda dhulboobka ka jiro waxa waaye kow raasdagaal oo loo yaqaano safeynta batroolka garas iyo caqab waxa waaye garas gawaan garas jaalle ceel dheere jasiire ceel huur daayquhoy iyo carbiska waqooyi koonfur saa wada ognahay maalmahan waxaa halkaasi ka jiray iyo sanadahan lasoo dhaafabo dhulboob aada u baahsan ay sameynayaan dad qaar oo aan afgooye wacdaan dhulkaas wuxuu ka mid yahay dhulka afgooye jasiir waxay hoos tagtaa afgooye waxaa hadda ka socdo dhismo la dhisaayo ay dad gaara dhulkan ma guuraayo laakiin dadka lacagtooda ku shubaayo ama shirkada ahaado ama shaqsi ahaado inay lacagtooda aysan iskaga shubin
waxaan rabaa inaan baaqala ugu diro dowladda federaalka soomaaliya in dhibaatada beeshan ay sheeganaysa wax ka qabato. Dhowr mar arrintan waa u gudbinay dowladda federaalka soomaaliya, ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo, in uu arrintan iyo barakicinta iyo boobka lagu hayo beesha dhulboobkaasi ma ahan dad shaati dowladdu wata ayaa ku jiro. Insha allahu haddii waxaan ka watuma insha allahu iyagana maxkamadda ayaan la tigsan doonaa. halka weli aad warkaas kala socotaan waa radio kulmiye muqdisho soomaaliya akhbaaraadkii dibadda ayaa noo soo socda hase yeeshee. madaxweynaha koonfur afrika Cyril Ramaphosa ayaa ku dhawaaqay golihiisa cusub ee wasiirada, kuwaasoo markii ugu horreysay taariikhda koonfur afrika ay u sameeyihiin haweenka iyo ragga. arrinka kale oo aan la filayn ayaa ah in mid ka mid a haweenka ay ka tirsan tahay xisbiga mucaaradka ah, waxaana loo magacaabay wasiirka horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. doorashada dalka ka dhacday 8-dii bishan ayaana waxaa ku guuleystay xisbiga ANC ee madaxweyne Cyril uu ka tirsan yahay. warkii oo idin kala socoteen kulmiya redio waqayartani dhegaysanaysa ee duhurnimada maanta waa naga intaa. cidda uu seegay baahi u qabta ama aanan ka boganna waxay dib uga heli karaan isagoo qoraal, sawir iyo codba wata bartaan internetka ku leenahay ee redio kulmiya.com.